waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay festivalka nabadda. Waxaan oran lahaa in fanka iyo suugaanta la xoojiyo, waayo waa waxa keliya tee dad faraxsan oo qoslaya aad ku arkayso. Fanaaniintu waxa weeyaan waxa ugu qaalisan waxa adduun haysto, ama ummadi haysato ama ay ku faanto. Artistuna waa sidaas oo kale. Marka waxaan oran lahaa maxay haydayaan fanka iyo artiska waaba naxayba kuraasidan maran dayn artiga may way garanayaane waxbaa kuya waxbaa siye marka artiga waxaa leeyahay dee innagu haddaynu artiso isqiimaynana waa layna qiimayn haddaynu isqiimayn weydana waxa weeyaan codkeennu meel fog buu ku dhacaa. Marka in dadka loo sameeyo inagoon cidna waxba ku sugayna ay tahay xili naga saaran ummadeena haddaynay fanaaniin oo aynaan cidnaba u daba fadhiisan waxa aynu samaynayno iyo wanaaga aynu gudbinayno inaynu gudbino. Waxaanan aad ugu faraxsanahay in maxay ahaydee festivalka nabadda aan ka soo qayb galo. Waxaanan leeyahay halkaa ka sii wada annaguna waan idin garab taagannay mar walba.